قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشون مضاني عمر محمود محمد عمر فليش أيا قبدوكاها مناسبات وحيلك كل وريقي قدوميها عصب أي دقمة شبس علي أحمد عبد الله مدى شاي حلو ريجين تكرد عيسي وحا حاضرها حلي بانكا ترسم بارلمانكا سوماليا قدوميها دقمو مسؤولين إيا قيبا كالدوين إيبل شذا قدوميها عصب أي دقمة شبس علي أحمد عبد الله وحاو تلمامي إن مملكيسا ولا إيمان دونو وحقبض مغضى waxaan ka codsanayaa shacabweynaha degmadan inay la shaqeeyaan hadii ay beedmo waxaan balan qaadayaa inaan dardar gelin doono oo anigu horeyn ka dhigin doono shaqada aan qaban doono arrimaha cadaaladda degmada cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee institution kasta ama maamul kasta laga u baahan yahay in laga qabto hadii cadaaladdu hadagsanaato wax kasta way noo fiicnaan doonaan bulshada kasta oo adduunyada horumartay waxa ay ku dadaalanayaan oo ay ka shaqeeyaan cadaaladda marka waxaan ka shaqeyn doonaa in shacabka iyo maamulka degmada aan cadaalad fano hadii ay beedmo xildhibaan Naciima Ibrahim Yusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maamulka cusub ee degmada Shibis u rajaysay in uu Ilaahay u fududeeyo مسؤولية علوس إلهي إجمادي إلهي وحانك قبر يائم إلهي ربي رحمنك أسهلو وفضو دايو بلشادة يشاقادة يحلك علوس إلهي جيبي رمتي وحانك لنجعلان لها قفل بو رمتي هرو قصو شقية يقولك دانيالة هوينك قفل بإنو قرب إستاقو مادام ويهي قف مع دانيالة وفر فرعون دمعا ما أرتقو أمدي سيتلوين كيسنا والله إمانا يا لكن محان رجينا يا إنا قفل بسيو دو ولو شقية دي إلهي إرادو gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa ugu baaqay bulshada reer Shibis in ay la shaqeeyaan maamulka degmada sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mashruucyada ka socota caasimada waa ku kalsoonahay anigu ku kalsoonaanta aan ku kalsoonahay ayaana keentay in loo soo magacaabo gudoomiyaha degmada Shibis waxaan reer Shibis ka codsanayaa in ay ayaguna kalsoonidooda siiyaan kadibna wixii uu la yimaado kula xisaabtamaan la dalacsiiyo hadii uu mutaysto la soo dacweeyo hadii uu mutaysto laakiin in si buuxda loola shaqeeyo sida aad ogtihiin magaalada Muqdisho waxaa ku socda dib u dhis ku socda goobaha burburay oo wadooyinka ay ka mid yihiin goobaha xarumaha dawladda oo ay ka mid tahay yacni xarumaha degmooyinka degmadan waa degmo leh dhismo dabaq ah waxaan dhagac dhigay sanadkii 2019 ayaan dhagac dhigay waxaana xariga ka jirnay 2020-ka bilicda gurigaas bilicda leh oo dabaq ah oo wanaagsan oo hol intaan ku filan qaada ayayna leedahay waxaa kaloo dhisi doonaa wadooyinka ay ka mid tahay wadada qaybisa Bondere iyo Shibis biidnillaahi alkariim wadadaas waxay ka soo bilaabataa Jubba waxayna ku tagtaa wadada warshadaha waa suuragal in hal mar la wada dhisi waayo dhirrahan laakiin waxaan rajaynaynaa qayb weyn oo mataqaanaa baaxad leh binic leh oo reer Shibis oo dhan hore u dhaafta inaan ku bilaabi doono rajaynaynaa insha Allah Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho